السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. داود يالكسو دو هذا برنامج كيني مضاشا قويهان كا وآلا بحلي يدانا قليدين كاقي مانجري شاشة عالمي غايهون كيبل تي في. برنامج كيني تضبات كان يانوحان وهاد لينا سيد اللو دوقي هاي دالكا كيني وحا سينا بدا وغادعي دور الشهد قود دالكا كيني يدو هور كيني انتنا لو دورتي مدحوينها شانت الصناء إسوس عطا دالكا كيني مامولي دونا. هادبا برنامج كيني تضبات كان يانوحا مرتي ايغو محمد عبد الكريم اسماعيل oo ah maareeyaha degmada Kamakunji loona yaqaan Shiine iyo Umar Ahmed Nuux oo ah ka tirsan gudiga ganacsatada xaafada Islii. Hadaba barnaamijkan ayaan waxaan ku falanqeyn doonaa sida nabadda ah, sida nabadgelyada ay u dhacday doorashadaasi iyo waxyaabaha xiga ee la filan karo maadaama laga soo gudbay doorashadii. Ugu horeyn ku soo dhawaada barnaamijka madasha aqoonyahanka ee Hong Cable TV. Aniga ku hormaraya maareeyaha degmada Kamakunji Master Shiine waxa soo dhamaaday doorashadii waxaana ku soo dhamaatay si nabadgelyo ah adiga aragtidaada sida ay u qabsoonto doorashadaasi iyo waxyaabaha xiga ee la filan karo bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waxaan idin salaamayaa dhamaantiin waana ku mahadcelinayaa khaasatan shaashada Hong Cable doorashada waxay u dhacday si wanaagsan oo nabad leh waana doorashada ugu horeysay taariikhiyan soo martay dalka Kenya taasna waxa kalifay inay sidaas u dhacdo dastuurkii loo codeeyay dastuurka hadda aan haysano waa dastuur cusub kii hore waagii xornimada la qaatayna maysan ku jirin multipartyism wax la wax xisbiyada badan marka dastuurkan waa dastuur noo fududeeyay in doorashadan ay saas u dhacdo doorashada ka horana waxa la dastuurka ka mid ahaa in la bedelo garsoorka maxkamadaha dalka Kenya taasna waa lagu guuleystay maxkamadii kuwii hore maahan saad u aragteenba doorashadii kadib kuwii tartamay mid ka mid ah kumuusan qancin natiijadii maxkamaduu tagay go-aanka maxkamaddana wuu aqbalay marka taas waxay tusinaysaa in dastuurkii la qaatay uuna dastuur hadda cusubo horumar waddanka gelinaya inuu yahay dadweynahana ay ku qanacsan yihiin Umar adigu waxaad ka mid tahay gudiga ganacsatada xaafada Islii ka aragti ahaan qaabka doorashada ay u dhacday maadaama dadku ay cabsanaayeen oo islaayeen doorashadan ama sidii 2007 kale ay noqotaa waa laga gudbay haddii nabadgelyo ay u dhacday qaabka ay u dhacday doorashada maadaama maxkamad la isla tagay sidee u aragtaa doorashada horta cabsida aad sheegaysay way jirtay oo kolkii hore waxaa keenay doorashooyinkii hore oo waddanka meelo qalalaysa ayaa ka dhacday jiray markasta ay doorashadu dhacdo marka dadweynaha waxaa ku guul maxaa aqlooda uu ku jiray malaha tanatii oo kalanbay noqonaysaa laakiin ilaah baan ku xamdinaynaa mayna noqonin doorashadu si waxay u dhacday anagu ka shacab ahaan saanu doorashada u galnay ilaa dhammaadkeedii doorasho aad wanaagsan bay ahayd wax qalada saamaana arkin dadka aad u soo baxeen oo nin kasta wuxuu subaxi ku dadaalay inuu aroortii hore soo kalaho uu doorashada rido marka mujtamaca shacabka Kenya meel kasta ay joogaan arrintan waxay ka mid sanaayeen inay soo baxaan oo ritaan oo doorashada ritaan ayay ka mid ahaayeen taasna waa waddanka ka dhacday meel aan laga soo bixin waddanka oo dadku mujtamacaad ugu soo bixin oo noqdeen malaha marka codayntii shacabkii badnaa ay soo baxay doorashadoodiina si qaab wanaagsan anagu ka shacabsan arkinay u bilaabatay bilowgii ilaa dhammaadkii waxaanu arkaynay si sax ah inay u dhacday oo dadkii codkoodii ayna la beel dareynin oona meelo kale lagaga ciyaarin dadkii si wanaagsan loo tiriyey ugu dambeyntiina si fiican u dhammaatay oo doorashadii nin kasta siduu rajaynayay nin kasta ninku rabay inuu u codeeyay oo sidii nin kasta wuxuu sugayay natiijadu sugayay buu nin kasta helay shacab kasta Umar doorashadan waa ay ka duwanay doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay waxaana loo codeynay sida Shiine uu ka dhawaajiyay dastuurkaana sabab u ahaa cusub la qaatay waxaana loo codeynay xisbiye kala duwan iyo ilaa 6 qofood oo ugu weynaa madaxweynaha dalka wana ugu yara county representative wax la yiraa maxaad isleedahay oo isbedelaha uu ku yimid qaabkii dowladihii hore ay uga duwan tahay qaabkan hadda ee cusub oo ilaa governor jiro, senator jiro, county representative jiro maxaa isbedelaha dowladda xukuumadii hore ee dowladihii hore ay uga duwan tahay
دولت دي هرب حقيقي هي دولت وحلا دوافق قلاد سنترال جوفرمنت هل دولت بهيد هل معمول بوها معمول كنا معمول صراع هل ملك صعد عوها سيدا محكوم بدأ في الحوينة حتى مركي هرب برلمان كأود بدمون هيسن لكن الشرق قال المرسي لبوا كوني طبنكي وحو نقض الشرق قيبي أودي سنترال جوفرمنت قد أودي هرأي هل كدولت هيد هل ملك صعد بحي على حلو قيبي دمان إلا لحدي مولد بلو قيبي madaxweynaha oo diis wala soo jiray baarlamaanka la keenay baarlamaanka noo soo jireen waxa la keenay senator ka senator ka noo soo jireen ila governor ila country dawladda hoose ila dawladda sarada ila lixda meelo dawlad qaybi waa lix awoodood oo awoodi hore ay halka ahay dawlad qaybi marka waxaan qorisaa baarlamaanka awood weyn buu leeyahay maxkamadu awood weyn bay leedahay senator yashu waa senator ku aqalka sare awood bay leeyihiin way ka doodi karaan wadanka arrimihiisa go'aan bay soo saari karaan وأن كاس أو محكمة هالجينيو أو محكمة هالروت رهيا أما واسح أما ومال بكرة عاي مرك لحدن وإسا صحيا مد ما بده إلى علينا سام بده حينها محكمة ده إلى علينا سام البرلمان كمحكمة ده إلى علينا سام محكمة ده نمحي إلى علينا البرلمان كي سنة كا ودك أود ديس من قصص لو قيبي وأنا أود مرك وحين وقنا صدق كشعب أود دي هرا دتك هاسمين أركجرين وحي ودك مامول كيسا مامول ونا كيسا hantida hormarka dadka hoose meena gaari jirin marka markii awoodan la qaybi dadkii hoose xataa way soo gaarisa faa'iido ba soo gaarisa aan hormarkii ba wax ka soo gaariyaan marka waa awood ugu wanaagsan hadda wadamada hormaray waxay ku dhaqmaan weeye marka waxaan rajaynayaa dusaan ku hirgalo oo awooda sidii loogu talagalay loo isticmaalo in wadanku aad hormarayo oo bulshada sidii hore ay ka hormarayso oo xataa qof hoose ee yaanyada banaanka ku iibsanaya oo soo gaar doonto in dawladdu u timaado oo ay wax bar la siiyo oo ganacsi wax loo bilaabo oo dawladdu ay siiso deyn la siiyo oo qofka hormari karo qofka xataa ugu hooseeya in dawladdu gaari jirin hadda uu gaari karo shiina waxa kamid waxa tahay maareeyaha degmada Kamkunji qaabkan cusub ee wax la xukuumadda iyo dawladdu loo bedelay maxaadan ugu jira ka Kamkunji ahaan idinka markii degmada ahaan loo soo qaado faa'iidada ay ka heli kartaan intay laagta بسم الله فإذا بدنا أيام كهلينا سوى دكتور هيبا ولكن عمرنا أوش علي دولدة حياة هنجرتي هذا سيدي ولا قبل دلي وسيدي مامل قبل هذا كله تدا الصومالي هذا يكوس سعد قبل بدويني هي شعب كأي دولدة لا كهنة هذا يجي بلشدة مثلا هذا يقول شو جو خوي فري مركز أبها هتيد هذا دولدة لنا هذا وين نيروبي تماد أبدا صار عدد مركّر هذا لكن أديك ماشي هذا لوجو جي هذا بس برو بهذا ماشي تجوك كجوسنا يا هذا شقق بهذا ماشي كذا البناء قفل بماشي كذا يعني هذا تير نيروبي شقق ما دونا نايا مندرة أما مباس قبل كاكتي مد فرصة ده سوكلا تالي كسوف عيدي سالو بليه بس كده عشرتين قفل البنك برلمان كتيره ومندرة لقى صدرت ما كي فرصة برلمان كسوف بحده inu shan iyo lix la dhalatay oo geeyay shaqadaas iyadoo dad kale wanaagsan oo kaalmahaas buuxin kara ay jireen laakiin hadda saas lama sameyn karo tan labaad adeegya dadka loo soo dhaweeyay mar adeegga dib ugu soo dhaweeyayna wax walba ku fududaanayaan marka waxaan rajaynayaa in isbeddelka xaafadda uu hore u mar doono magaalo kastana dhaqaalaheeda la siiyay oo gooni ah waana u wada sameeyay county walba wadanka oo dhan isku budget la siiyay budget kaas ma u kala ama loo kala badinaa magaalooyinka sidii u kala waawayn yihiin sidii u kala yar yar yihiin gobolada mise si isku mid ah loo wada si isku mid ah horta budget ka loo siinaya magaaladii markaas iskaafin weeso magaalada kasta dhaqaale ka soo baxo dhaqaalaha magaalada ka soo baxa markii hore wuxuu ku dhici jiray dawladda dhexe markaas hadana dawladda wadanka dhan uu qaybin jirtay hadda laakiin magaalo kasta dhaqaale ay ku soo ay leedahay wuxuu ku dhacayaa accountigooda oo governor maamulay governor markaa wuxuu leeyahay baarlamaankiisa hoose markaa waa county reepka kuwa dawladda hoose kuwaas ayaa qorsheynaya baahida xaafadda ama countygaas ay u baahan tahay hadday tahay musqulooyin loo dhiso suuqyo loo dhiso sida ismi oo kale hawkaska suuq male oo banaanka wadooyinkii wax taagin ya county rep ka laga rabaa inuu u gudbiyo ama dadka oo hawkareed ah ee proposal qortaan ay yiraahdaan annaga suuq aan u baahanay wada mardan inaan ku adeegano marno oo marna dawladda hoose ina canaado ashuurna waa bixinaa xaqna waa u leeyahay dastuurka wuxuu siinayaa qof kasta inuu wax cuno وسنبهيكو ساحن وحبرشة هلو أمان هلو
فقرت هذه هذا لوي ما دمش لقى عيري محكمة تجاه حقوق ده إنكوا شقيسنا نبيل كان نولي كان كرسنا أنا لور تاني عليه وأنا لو أقول إني حيرات سدان هذه كلو إني دولة دقودي صح إسبدل كوي مت دورشادي هذا دعاء يقدر كسي لوك على دورتي وأنا لسه أنا سنترك أوكله يجوفينرك شغله دوحة أي كلا تايرتين أتفافين نجسيسه يو حتى حليبان كدقمة كستلقة صادرت وهاي سومالي ودوت هذا الواي بدنا وحاسك قدر سمي غوفينركم محوقة بنايا سنتركم محوقة بنايا كلن وحي وضف لي سنة ينقلوين دولة أي سمي سي مركي لقرر يبقى غوفينركا سنترك يحليبان كبا شغله ينقض بالإعداد نو كلا قيحي كرتو شيني هدان كبلا بقى غوفنها كاونتي والبا وحمرح وح غوفنا هذا نيروبي ودورتنان وحال كاونتي هذان ربع سومالي ده سمعنا وشرف نيروبي أودن وهل كاونتي كم كونجي ما كم كونجي حكت رسمتها نيروبي كاونتي كم كونجي دغمة دغمة وعي طبعاً يتدبر دغمة وعي مكان نيروبي طبعاً يتدبر حلبان أيك الصباح ولا جس ودورت نيروبي جودهان مركز جافنا هسا وحوية هاي مدحوينها نيروبي وجافنا أسا مدحوينها د نيروبي أودن كاونتي آه وح وح كستو أو هرمر أحافظة أما دباتا ninka la horgeynayo oo meel marinayo waa gaafana dhaqaalaha ka soo baxa oo ku xisaabtamay Nairobi maxay soo gelisaa canshuur dhaqaalaha xagee ka soo galaan iyo wixii dhan gaafanahaas asaga waxa gacanta ku hayo county reps-ka dawladda hoose ku la soo doortay oo laga soo doortay Nairobi dhan ayaga u noqonaayo oo dooranayo baarlamaan hoose oo ay leedahay magaalada Nairobi kaliya county county kasta baarlamaan ka siley ayaga baahida dadka og ayiga laftooda waxa la raayay inay la shaqeeyaan kuwa degmada laga soo doortay xaafada laga soo doortay ay u sameeyaan sub committees intay shirar qabtaan yiraahdaan baahideena koowaad maxay tahay ma caafimaada ma isku wax barasha ma wada ma koronta ma nadaafada ma biya sidaas oo kale marka gaafanaha shaqadiisa waa taasa senator kana waa u dhawdahay gaafanaha u yar dhaw yahay wuxuu u dhaxeeyaa madaxweynaha baarlamaanka iyo gaafanaha waa baarlamaan aqalka sare waa aqalka golaha guurtiga Soomaaliland oo kala way senator kardan soo koobo ayaga ayaa ilaalinayo dastuurki baahida shacabka ma lagu sidii loo rabay ma loo fulin go'aamada sharciyada ayay soo rogaan baarlamaankana shaqadiisa wasti horan nin walba meesha laga soo doortay ayuu u yahay xildhibaan wadanka guudna dastuurka iyo sharciga wadanka dhan lagu hawaayana national issue ayga ilaali madaxweynaha macan gaafanaha macan wax walba oo wadanka qusay cashuurta ha noqoto county walba wixii la siin lahaa baahi countyada waxa lagu talgalay oo hooseeya sida Waqooyi Bari iyo Mombasa iyo meelahaas in haddii dhaqaale ka soo baxo uu ku filnaan waayo ay dawladda dhaxe kabto marka wixii waxaas fulin lahaa iyo in la fuliyay ama wax ka bedeli lahaa waa baarlamaanka waa maasan tashine haddad Umar wax yar ku dareeyso iyo qaabka ay u wada shaqey karaan ba inaan u raaciso waa sorto waa kishina suu sheegay weeye hadii aan wax yar ku daro governor waa suu sheegayna waa madaxweynaha degmadaas weeye ama county gas marka wuxuu noqon karaa waa gobol ma degmo waa gobolkaas madaxweynihiisa weeye oo waa dowlad buuleeyahay waa suu sheegay represent county-yasha ayaa waxay noqonayaan baarlamaankii ayagii waa afayeen oo speaker oo kala dooranaya ayaga dawladda oo ismaamul hoose ayaga sameysanaya oo asagu madaxweynuhu yahay waxayna gacanta ku hayaan ka shaqeynayaan gobolkaas wax soo saarkiisi iyo horumarkiisi oo dhan dhaqaalaha waa inay gacanta ku hayaan ay soo saaraan meeqa ka soo baxday accountiga ay ku hubsadaan oo asaguna saw ilaaliya senator kiba imaaday senator waxa laga soo doortay gobolkiisna waa 47 gobol county ayaa wadanka koobay intana waa laga soo doortay sanad kasta marka sanadku waa aqalka sare soo sheen u sheegay aqalka sarana waxa weeye waa dhinaca siyaasadii wadanka amaankiisu ka hadli kara siyaasadii buu ka hadli kara senatorku uu ka awood sareeyaa gabana asaga xukuma hatta haduu shaqeyn waa asaga la soconaya asaga hatta shaqada ka idin kara maxaa yeelay asagu waxa weeye waa nin la soo doortay oo aqalka sare ku jira ninkana waxa loo diray halo dri gobolkii baa loo diray soo gobolkii waxa gacanta ku haya ninkana aqalkii sare u fadhiya oo gobolkii baa ilaalinaya marka wuxuu isku xiray dawladdi sare iyo dawladdi hoose isku xiraya marka wixii dhaqaale ahay guud ee dawladdu sii central government ay u baahay looga baahay in gobolkii la geeyo asaga ansixinaya asagana u gudbinaya governor wixii dhaqaalihii kor ee gobolku u baahan yahay
السناتور كاكيناي وهو قد بنيا وودو ذي البرلمان وودو ذي وحليه جوجل كلاج صوت دورتي وباهي سايس سايس انت صو بقلو باهي انت صو صارا كم فيلنا جيب وباهي اسكولو باهي اسبتال وباهي هاي العقدة صارت دولة دوينا وانسنسو عسى عمرك اسكو حدا دولة دي صارت يو ماشي حلمان كنا وحوي ويجو حسميان شرعي جديد ودك كشرعي جست دستور كيس البرلمان كأيك عندك حلمان الصوت دورتي هذا يوسف حسن وحلمان كمي ممبر كيه وعدتك كهاي كعنتا شرعي دجنت شرعي ودجنتي سا أيها قرار بي كينيان قراري تريان أيها بحصلنا كشقلي مركا أود ساسي وصوت أسد حدودا حلبان كهد سيد وشينا كدوا جيو كلي نيروبي وطوان إتدبا دقمو وحانا لغا صدرتا طوان إتدبا حلبان نيروبي حايلاد هاي غوفينر غوني واه كونتي كيده xilibanadaasi marka hore ma waxay hoos toogeyaan governorka Nairobi maasa si toos ah baarlamaanka u hoos toogaan oo waxba ka madax banaayeen governorka ayagu way madax banaayeen ayagu aqalka xukuma speakerkana xukuma gooni bii toos bay aqalka u aadayaan halkaas ay kala soconayaan governorkan marka asagu wuxuu xukumaa countryada iyo shacabka ku nool ee shaqadiisu waxay tahay meelaha dhaqaalaha ay yalaan inuu garaaco haday tahay wasaaradda beeraha haday tahay wasaaradda wadooyinka oo yiraahda meesha laga soo doortay dawladda dhaqaalaha xisaabtaba asaga marka waxa laga rabaa inuu garaabalaha u yimaado oo yiraahdo meesha laga soo doortay wada male wadadaasi wadadaas waa sidaas biya male governorka asaga marka ku amray in baas waxa inuu asaga albaabada garaaco waxa libaanka shaqadiisu u adeego waay dadka soo doortay inuu u adeego oo yiraahdo baahidaas jirta oo xoog saaro عمر هدان كوغو سوغليو جوبلي اسبايسي جوبلي وحي كوغوليستين قود هان هيدا هكال دواني دولادا سيدا قدوميها سناتركا كوحيين كيسا قدوميها بارلمانكي كوحيين كيسا مدحوين هان هوراي كوغوليستين واتي مركي دمار محاكمة دي وحكميسي حكومة دا لفيلة ايني سوديسان ما waxa la filayaa in noqoto jubilee mas constitution ku wuxuu ogol yahay in laga keeni karo xisbiyada kale laga guuleystay oran horta shariga aanu cusub wuxuu ogol yahay dawladda la soo dhisay inay ahaato cabinetka waxa la yiri 12 waxay ugu yartahay 22 ay ugu badan tahay marka waxaan rajaynaynaa qiyaas inay horta soo dhisan dawlad ama wasaaradaha soo dhigi doona secretaries sidii hore wasiirkii hore lama dhaayo sidan hadda ma qaabku maqalnay oo journalka ay ku soo qoreen horta dhisitaanka ayaa iskala jubliid kuu guuleystay xisbiga kuu guuleystay ee doorashada kuu guuleystay ee maxkamaddu ku leeyseysay ayaa iskale awood iskale inay soo dhisaan laakiin san maqal ayay ta ku soo qoreen maalkii u horeeyay waxay dhahayeen waxay u qaybineen 8 gobol ee wadanka kooban yahay 8 gobol oo waaweyn wadanka kooban yahay sidee daas ayaan u qaybinaa hadda sida maqaal qoraalka ay ku soo qoreen inkastoo ina wax hubaal cad ahayn marka sida fiican kulli wadanka waa siyaasad cusub wadanka say ku dhaq ku wadi lahaayeen ayaga laga rabaa laakiin xisbigooda ayaa soo dhisay xisbigooda ayaa iska leh wasaarada kulli ayaguna waxay soo dhiseen dadkii la shaqeynayay oo ka xisbi ahaan kala shaqeynaya ama dadkii kale uu arkaan inuu meesha wax ku soo dari karo dawlad wanaagooda oo horumar uu gobolka ka keen karo ayay ka soo dhisanayaan laakiin waxaan anagu jecelan lahayn ka shacab ahaan sidii ay qoraal ku soo qoreen hadii ay inay ka dhigan gobolkiiba ama halkii gobolba ay laga wasiirsiyaan say sheegeen waa 22 laba markay siiyaan waa 16 bay noqonaysaa labada kalena kolba gobolada kala ka dad badan ee ka shacab badan inay siiyaan wasaarada weynka inay siiyaan laakiin waa nimad siyaasiin oo kulli xukunka ku cusub waxay keenin doonaan kulli sidii shacabkan u wada lahaayeen ayagoon feerinin jubilee wana odaysay iyo dhinac kale ayagoo feerinay say ilaadaba ka sheegeen inay la wada shaqeyn doonaan dhamaan shacabka kala gudisan dalka gudhiisa ama kuwi taageere ama kuwi aan taageerin taas uu ku dhawaaqay madaxweynaha waxaan rajaynaynaa dadka aqbali karaan oo wadanka horumarkiisa kor u qaadi kara inay soo dhisaan laakiin ka xisbiga ka siyaasad ahaan ayaga iskale ayagana ku guuleystay kulli iyagoonba isu badinayaa masrashiine sidaan la socono islii waxa ay ka waa suuq labaad ugu weyn dalka Kenya waana waxaan la yiraahdaa waa magaalo gooni dadka Soomaaliyeed ku nool xaafada islii waxay aad indhaha ugu hayeen in xilbanka laga soo dirto degmada Kamakunji Master Yusuf Hassan Cabdi Umar labaad dib ugu soo laabto waana u soo laabtay waa u suurta gashay
riyadoodii waan u codayeen kaafis ahaan adigu aad ka tirsan waxa tahay maareeyaha degmada Kamukunji maxaa madama xilbanaankii dib loo soo doortay maxaa la idin ka filan kara oo aad u soo wadaan dadkii Soomaaliyeed idin codayay ee ku nool xaafada Islii ee wali wadooyinkeedii wax ka dhimeen inkastoo xilbanaanka markii la soo doortay waagi hore ilaa hadda wax weyn uu ka qabtay bismillaah oo asa sheegtay wax weyn ayaan laga filayaa dadka rajo weyn ayay leeyihiin in xaafada bilicdeeda dib loo soo celiyo waana ballanqaadka uu qaaday xilbanaanka markii uu codsanayay in la mar labaad la soo doorto sida aad ogtahayna hadda halka sano aan meesha ku jirnay xaafada isbeddel weyn ka jira ha noqdo xagga amniga xagga nadaafadda inkastoo wili haddana xilliga roobabka lagu jiro xagga wadooyinka wadooyinka wili way socdaan waa la dhisayaa inta dhimanna qaar lacagahoodii waa diyaar qaarna haddana baad goob ugu jirnaa sida wadada dhan wadooyinka xaafada mara oo dhan in laami laga dhigo ama dhagaxan la yiraahdo blockska wadooyinka yaryar la saaro waxaan go'aan ku gaarnay inaan wada dambe maaram arada aan kuwi naga horeeyay waxaan kusoo gaarnay ayagoo markay lacag helaan contract qandaraasyaasha yaryar ay siiyaan ay yidhaahdaan ha lagu shuba caradan maaramka ah sifa markaas wadada loo maro muddo le taasna waxay keentay inay xirto drainageka iyo sewageka iyo carada roobka biyo yar hadday yimaadohaduu yimaado meeshii waa sideedii lacag kasaartaba marka hadda waxaan ansixinay inaan mar dambe qandaraas noocaas aan la bixin haddii wax la bixinayo la bixiyo inay laami tahay ama blockskaas qaar taw hadda inta halka sano aan ku jirnay dhowr wada ayaan saarnay insha allah kuwa kalena waa saari doonaa hadduu alla idmo haddaan ka hadla xagga biyaha xaafadda intaanan soo gelin saaad ogtaha adigaba meel walba gaari gacana lagu wadi jiray caagado biyo ah waa la iibin jiray taas waxaan u malaynaya mar hore ugu dambeysa xaafadda haddii ka jirtana waa meel meel qaas ah oo dhibaato may waxqabadka xilibaanka ee muddada sanadka ah ee dhanka korontada biyaha ammaanka wadooyinka waxa dhan waa ay muuqdaan laakiin maxaa qorshe ah oo gooni ah oo dadka TV ga ka daawanaya maanta aad u sheegaysaa oo leedahay xilligan labaad oo la soo doortay waxaas iyo waxaas ahamiyadda gooni ahaan maxaad siinaysaan gooni ahaan midda koowaad waxaan siinaynaa wadooyinka midda labaad waa nadaafadda waxaa kaloo ka codsanaynaa dadweynaha reer qaasatan soomaalida iskuma xirno markii dadka bulsho meel ay ku nooshahay waa inay isku xirnaadaan oo la hagi karo haddii hataa ayagiis hagi karin in la hago dowladdii hoose way ku wareertay ayagii waa isku wareersan yihiin cid cid kale wax u sheegi karta male maanta waa la fariisanayaa go-aanaa la soo saarayaa berid waa laga kala tegay fadhiga marka lakaca ugu dambeysa marka waxaa nala shaqeeyaan annagana sidaan kuu sheegay wadooyinkaas iyo nadaafadda iyo waxbarashada ayaa ugu horreysa inaan culayska saaro mastar cumar waa dhaweyd waxaa jirtay in islii business community ay sameeyeen baabuur inay inta gadeen police community police wax la yiraa la sameeyey kolley xilibaankan arintaas intii uu joogay hirgashay oo hadda sanadkii dhowaa uu xilka u hayay qaab noocee arabtaa maadaama ka tirsan tahay guddiga ganacsada xaafadda Islii qofka shiino aad maqlaysaaho isku xirnaan Soomaalida ma jirtuu yiri haddii isku xirnaan aysan jirin oo xilibaanka aan lala shaqeynna wax badan uu qaban kara ma jirto si xilibaankii waxqabad muuqdo uu ugu qabto dadka Soomaaliyeed xaafadda Islii ku nool maadaama guddigii asaga hortiis shaqeynayay ee Soomaalidu dhan ay ku diirsanayeen ka tirsaneed oo xilibaanka ka hor ka shaqeynayay xaafadda Islii sideed rabtaan inaad ula shaqeysaan idinkoo hal mid ah ma si suurtageli karta arintaas bismillaah aad u suurtageli karta waan kuma mahadcelinayaa walaalka Shiine arintaa uu ka dhawaajiyay way jirtaa horta waxoogaa yacni in ka guud ahaan inaanu horta wax qabasho waanu qabanaa oo waxaanu badanaa sunimaadnaa markii waxoogaa yar dhacaan oo fokas ama la soo saara ama khatar xagga nabadgelyo dhacdo ayaan badanaa horta marka dadku waxayna dhahaan markaay wax dhacaan baa laydin arkaa marka horta waanu soo shaqeynay maasha allah waanu rajaynaynaa hadda insha allah markii dowladdu dhisantay waxyaalahan aga gudbaan inaanu ishabeyntan baan isku sameyno oonu ganacsato doorasho iyo ama amaamul dambe oo si fiican oo dadka ay ku qancaan inaan sameyno waan ku rajo weynahay oo taas waa qodob koowaad ee hadda guddiga meesha u yaala weeyey arrintaha police community-ga aa sameeya aad aad weydiisay taasna way shaqeysaa hadda ilaa laba bilood ayaa bisha labaad baa hadda ay ku socotaa taasna waa abaabul aanu anagu ka suuqlay ahaan guddi hoosaad baanu leenahay oo waanu shirnaa wiigiiba laba cishaanu shirnaa baabuur saddex baabuur baa hadda shaqeynaysa oo waxaa habeenkiina lix askari maalinkiina lix askari shaqeysa oo xaafadda saa ugu soo wareegta islii gudaheeda meelaha aanu u malaynayna inay ama dadkan jiib jiib siibayaasha ama dadkan
dadka xog wax uga qaatay ee ama tuuriyal iyo wax uga qaatay tuulinka yaryar inay la dagaalamaan oo ay qabtaan ay xiraan adoo inay ammaan ka sugaan ammaankiina way sugayaan wayna socaan si fiican baa u socotaa taasna furitaankeedii xataa waxaa naga soo qayb galay wasiirka difaaca wuu joogay oo dowladda amanka qabka booliiska nimanka booliiska u sareeya kulli maalinkii ay furayeen askarta nagu soo wareejinay xalfad weyn ayaanu ka dhignay golf center oo meesha sharif palace aanu ka dhignay garissa lojagteeda dad badan baana yimid oo waa kulley shaqo aanu hadda ku socono wey oo shacabkiina aada noogu mahad celiyeen marka shacabka horta waxaan ka codsanayaa suuqleyda suuq kasta waxaanu geynay waxaa jooga wajmaano wajmaanadaas waxaanu siinay telefoono waxay xiriyeen jaakeedo jaakeedada ay magaca ku qoran tahay iyo kuqor magaciiba ku qoran telefoonuu ku qoran yahay marka waxaan ka codsanaynaa shacabku markii ay arkaan suuqleydu wax ay arkaan ama meel xaafad suuq u dhow ay wax ka dhacaan nambaradaas inay qortaan ay nambaradaas la soo hadlaan si degdeg ah ayaa loogu soo gaarayaa oo xagga ammaanka wax looga qabanayaa haddii niman tuugiyi meel suuq ku jiraan ama dad wax ka qaadanayaan meel ay inay nambarada qortaan nambaradana waxay ku qoran yihiin jaakeedyada aanu securityga siinay marka suuq kasta waxaa xeeran laba askari oo habeenkiina way qaadanayaan kuwa habeenkiina jaakeedka qaadanayan kuwa maalinkiina way qaadanayan jaakeedyadaas marka nambaradii baa ku qoran marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nambarada isticmaalaan oo la soo xiranaan si islamarkaaba askarti waa u imaanaysa ka horumarka sidii aanu xildhibaanka iyo xag siyaasad ugala shaqayn lahayn waa muhiim xildhibaanku shacabka la-aantiin lama shaqayn karo markii lasoo doortaa marka shacabku ganacsati ahaan waxaan ku qasbanahay inaanu is abaabulno oonu markaa kolbe xildhibaankii noo soo galo ee degmada xaafadda doorato in lala shaqeeyo si uu shacabku iyo ganacsigu u horumaro waxa u horeeya muhiimka waxaanu rabnaa islii dowladdu ogsoon tahay inay tahay xaafad inay tahay meel ganacsi goobta labaad inay tahay weliba marmar iyagu waxay ku leeyihiin meeshana ugu lacag badan ayada ka lacag badan goobooyinka kale marka waxaanu rabnaa ganacsi 24 hours waxa la dhaho inuu habeenkii maalinkiiba inla shaqeeyo oo shacabka soomaaliya ay shaqaystaan ninkii shaqaysan karaa habeenkii iyo maalinkiiba inay shaqaystaan maalinki waa dadku hadda way iska rawaxaan laakiin waxaanu gaari doonaa rajo xataa fiidkii 3-4 saac inla shaqaysan karo isla gudaheeda waa markii waxyaalahan jadidkan la hagaajiyo ammaankana sidaa aanu kusii sugno marka waanu isaba abaabuli doonaa guddi hal guddi oo magac fiican loh oo laga dambeeyo oo dowladda iyo xildhibaanada la shaqeeya ayaanu samaysan doonaa insha allah shiine maadaama taa maareeyaha degmada kamakunji waxaa jira wadooyin waqti badan qaatay xaafadda isliin halbowle waa sida wadada tualif kasoo gashay ee rambodka laga jajabiyey sidaan la socnona hadda xaafadda isliin hal wado looga baxaa markii taamka loo socdo wadooyinkaas dadka soomaalida waxay isla dhex marayaan in shirkad rabta in curyaaminta ganacsiga soomaalida ee xaafadda islii ay macnaha ku hayso wadadaas inay saas ahaato oo dhismaheeda aan la dhammaystirin weli ma kala hadashan shirkadaas in si degdeg lagu dhameeyo wadooyinkaasi runtii waan kala hadalnay dhowr shirna waa la yeelanay weli guddigooda guddi aan u sameynay la shaqeeyo ay ka mid yihiin ganacsatada xafiiskeenana qof ka mid ah oo guddiga ku jira ismana dhaha aniga ismalihii rayi ahaan inay curyaaminayaan ganacsiga islii laakiin dhibka jira waxay tahay kenya waa la socoteen waa waddan iska musuqmaasuq iyo waxaas jiro ayaga laftooda waxay ka cabanayaan qolada korontooyinka baalaha korontada iyo waddada dhexmaro iyo dowladda hoose oo siwejkii iyo dareynejadii plaanka waddada hore oo waagii la dhisay inay siiyaan oona aan siin ciladahaas ayaa ayagana ay sheeganayaan taas ayay leeyihiin waa wax dib noo dhigaya waxay tahay ha noqoto guddiga kuwaan korontada qaabilsan oo kenjan ama dowladda hoose guud ahaan dhowr jeer aan u yeernay macalin ganacsatadaan u yeernay kadibna waxaa laisku abaartay in guddi la sameeyo ayaga mar walba wixii soo kordho ama waxay ka tabanayaan soomaalida khaasatan ganacsatada islii inay guddi dad iska soo saaraan ilaa 3 qof oo markii wax jiraan usoo sheegaan ay toos ayagana ula fariistaan oo guddigooda ka mid ah marka arrintaasna dhibka ugu jira wadada oo ayaan ayay socotaa sidii la rabay uma socoto speedka ayaga laftooda ataa injineerka hore way iska bedeleen injineer kale ay keeneen inkastoo soomaalidan ay iska warbadan yihiin injineerka ay keeneena hindi ah marka soomaalidana hindi markay arkaan waxay isleeyihiin sheekada sidii la rabay uma socoto laakiin insha allah shalay ah xildhibaanka wuxuu la fariistay guddiga ganacsatada arrimahaasaa laga wada hadlay wuuna u ballanqaaday inuu mar labaad ayagana la hadlo ayagana wuxuu ku wareejiyay inay ayagana la fariistaan ay culays saaraan xagga dowladda hoose iyo wasaaradda korontada qaabilsan
إنه لحرير سي وفض ديان شغلة دوتان هذا إني أقول دراء نحن الصومالي وحا وان رمنا قناع سي إنه جد كد إسلام مرنو فرنو أو سي إسلام رخصا أي كودا ميوان شعلان لحين لكن وحا كم مقال جد كان واجد وين لعق وين باقو بحيسا دولد لعق بضان داكو بحيسي dawladdu waxay ula xisaabtamaysaa taakataako maalmaanka kulli ma aha wax sabab horta dhib yar ku dhamaanay laba cish ku dhamaanay ma laakiin waa waajid aad u balaaran oo lacag badan baa ku baxaysa arrimahaas uu shiina sheegayna way jiraan oo kuwa korontada ayaa waxaa la rabay meeli hore ay korontadu ku jiray inay ka bixiyaan ama iyagu la baxaan kala baxaan oo khad kala siiyaan kuwa biyaha jidkaas waxa maraya biyihi waa maraya balaacadii waa maraya inay dawladdu hoosena go'aankii gaarto marka qasab وريامش حق دولة هوس وكتشرتا أو مادام ونكس لالوش برا وحلاقة يا بني ممكن دولة العكس يصير دولة هوس يعني لالوش كان كسيرة بتصير دخس أرنتو دولة ميستان لكن أنا كو وأنا كو قنع سنة هاي سيرة في عنا وهذا جينيا وحنا نوف في عن جد نو وارة العقب من دولة كوب حسه أو هدو تأنكر في أيدي سنو أنا واحد نو بدأ من لو عش صدق عشان تي واحد لامي جد كسر لنا وصاره هذا هو كمر كده ونلف قصيد كوي هرا كلا كده عاد taas aanu mar jeenno laakiin doon ma weyn oo keenay oo magaalada ka xireer isku waa magaalada soo galay kan baxaya marka waa muhiim in dawladdu ka fiirsato inaynu ku degdegin lacag tabadan ee dawladdu kale soo la soconayaan taasina shacabku inuu ogaadaan kulli ma sameeyeen horta jidka naga ma xirmaayo markay jidka hagaajinayaan qasab waa inay baawurta meel ay noo soo maraan ay sameeyaan taa iyagu uma diidan meel ay baawurta dukaan u soo maraan wala sameeyeen intii jidka weyn la hagaajinayo bataatan balagama dhibay go'daan oo meeshii jidka dil hagaajinay xaafada lama soo garka lama dhigi karo waa in la sameeyo xaafad maasha Allah jidid badan bay leeyahay oo dhudhuwan bay leeyahay kuwaas lama mari kara inta jidka weyn la noo hagaajinay marka dadku ay iska sugaan isli in badan baa la xaqray in badan baa la calaacalayni marka markii la noo bilaabay kama hor imaanayn insha Allah waxa arki doonaan meel kasta oo jid oo wadanalka ku dhigan ayaa la arki doonaa marka dadku iska duqaatan baa waxa ka codsan inaan ku darsan rabaan mar saa ogtahayba dawladda plan ay soo saartay حافظة إسلي هي حافظة أبهيل ده تقاليد. أبهيل. سابيا الله صدري. سيد لو أبجريد كرين لها لو بدي لها إنترناشنال ستاندرد. جريد كود ما أدري ولا بحي. أبهيل هي إسلي شغلة ودين كيس كمرة على بلاد. شغلة أبهيل شركة سومالي كوجوليست. إلا ما أنت أي لفت سيد وقيل نايا. وعدد مرة هنا تكتب مقرنا كنيتها أما سفارة إنجليز كيورتي هذه. ودين كرنا سيد وقديم. يا واحد مدق هذا نايا. صح. مركب حلا يا shaqada way socotaa xaafada bilicdeedana wala soo celinaya halala shaqeeyo dalka waxaa jooga Soomaali badan oo qaxooti ah waxaan qaateen kaarka aliyanka 2006 kaarkaasna wuxuu sheegayaa in 5 sano qofkii haysta uu qaada karo ID ama kibanda waxa loo yaqaan ah sharciga dalka Kenya maadaama hadda dastuurka dalku isbedelay doorashada ay dhacday ma laga yaabaa in xisbigan cusub ee dalka ku guuleystay uu dardar galiyay si Soomaalida ay u heli lahaayeen sharciyadaasi dalka bismillaah ur xisbiga guuleystay ma dalka dawladdan waxay ku xiran tahay dadweynaha laftooda Soomaaliyeed oo kaarka alienka haysta aniga tala ahaan xildhibaanka maruu ka dhawaajiyay inuu sharci ay xaq u leeyihiin inay qaataan wadaninimo ma ahan ID wadaninimo registration kaarka haystaan waa kaar international ah qaramada madaw ee Geneva convention ayaa lagu ansixiyay wadamada saxiixdan Kenya kamid tahay in qof kasto magaalada doona ama qaxooti ah ay siiso wuxuu ku dhaqdhaqaqo oo ku joogo haduu 5 sano si joogana ama wixii ka badan uu xaq u leeyahay inuu dalbado asaga ku xiran tahay inuu asaga dalbado dawladdu uma imaanayso Mareykanka iyo Yurub kulli waxa ka jira Soomaalida tagto 5 sano markay joogan waxa lagu yeeraa interview haddii interview ku guuleysto waa la siiyaa haddii ka dhaawac hal idaaba soo baro horta dastuurki iyo wixii marka waa inaad adiga tagtaa adalbata marka Soomaalida dibka haysto waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay xildhibaankii ayaa yiri sharci la siinayaa xafiiska xildhibaankii inay imaan la sharci aan rabnaa migration ka ayaa qabilsan waa inaad adiga migration ka tagtaa aad tiraahdo 5 sano waddanka aan joogi ka badan caruurtaas ay ugu dhalato iskool ay ku dhigtaan wax dambiyana kama galin xaq aan u leeyahay waxaan u baahanahay in deganaasho ama sharci wadaninimada la siiyo waxa kale sameyn karaan wakiil ay qabsan karaan ha intee wakiil u tagaa qofkii awooda hadduu san qofka awoodin inay koox isugu tagaan isku darsadaan 4 shan hadii laakiin la yiraahdo Soomaalida dhan way 6 sano ka badan ay joogeen hal mar dawladda lafteeda cabsii ayaa galeysa ilaa waxaanu Soomaaliya qaxooti haday wadeen wana noqdaan nolosha iyo maciishada wadanka iyo ama amaanka muxuu noqon doonaa mustaqbalka waa ogeyd sensorki ugu dambeeyay tirakoobka wadanka Soomaalida tiradeed intee noqotay way aamini waayeen ilaa hadda xogaha
اللي رح لقونا قضاء يدود حلمنا كورلو مشاعن أو هوس الأول مركب حاكم وطلع أنسين لها صومالي أيها اللفت وضع حافظة جوغة أما محاقرة حقودة جوغة دلد أمبريلا أو قدية أو لويرنا لي حفيس له يا حسن مستعن وحقوق دود ودود أنك وكبي كرنا أي شرعي قريحي دني وراقي وكو عويقا لكن تاسا تلاقي قاعة ويحي ما أنت كدن بها يسوي مادان حفيس هفرتان لوير حقب صدان oo nin walba sharci gaas eelin kale bisha 24 lana bixiyo Kenya oo xafiiska ijaarka ah xaf shaqalaha hoosana ta volunteers ku soo bixiyaan Umar ado wax ku daraya waxa kala ii raacisa waa ina soo koobtan oo ka raba maadaama waqtiga xariir uu nagu yahay sidee loo wacyi geli karaa Soomaalida oo looga dhaadhici karaa in ayagu ay raadsan sharciyada iyo meelaha ay u marayaan intaba Okay good waan mahadsantahay horta sheenay oo ku mahadsan yahay arintaas ka sharci ahaan waa soo sheegay wadanka hadaad joogtid 5 sano ama 7 sano وعند أود واحد من ذيك الجلين حقه كوريا إن ودنا كشر إيسا أتقاعدن كرتو ودنا كمقطع كورالن كرتا أما ناتشراليزيشن واحد لو أتسوق شيء لكن وات قاعدتي إن دتك قاعدان وأسوق الشيء جو ودنا كشر حق وات كوريا شنسن هذا ودنا كجوكتو أود واحد من ذيك الجلين وأما دقنت هاي أما جن عصت كود هاي ودنا كشر إيسا إن هذا شو ودستور كوريا marka soo sheegay wa taladii umba naga maqnaa shacabka kama qana oo iyagu waxa la waxay sugeen in loo halkan xafiiskan la furay kale xafiiska qaata marka soo sheegay anaga waan ku dhex jirnaa maalin dhaweeyto waxaan ururinay ila 200 oo kaad oo ilaan kaad aan dad photocopy ka qaanay maxkamadda aan u geeyney ila haddana waa lagu maqan yahay inaannu process kaas sidii sharcigu waafaqsanaa inaannu sameeyno inaannu umbrella sameeyno oo dadka dul u doono sharcigoodaas ama dii lagu cilinayo 25 sano ama 2 sano dib loo siiyo oo deganaashan la siiyo ama ay doontaan ninkii markaa 5 sano gaaray ee wadanka dambiga gelin in sharciga Kenya la siiyo ayaan ku gudbi jirnaa taasna wadi waraaqahi baan qornay wali xafiiska yaalan migrationka ayaan ka sugeynay wasiirka ayaan ka sugeynay qaraar wasiirkina dii nasiib darro ka sadda dawladdi way wadacday oo dawlad cusub soo galisa laakiin application kaniga uu noo yaala dabagalkiisina meeshaas ayaan qasi wadayna haddana meel fiican bay noo maraysaa insha Allah waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka shiin aad igan kugu hormaraa ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ka daawanaya TV-ga caalamiga ah ee Cable TV dadka qasatan Soomaaliyeen ku hadlayna dadka Soomaaliyeed ku dhaqan xafadan Kamkunji sili kale kuma dhaqan xafada kale taa ayagoo degan ee sharciyada ama ganacsi ay ku leeyihiin waxaan kala dardaarmayaa ama u jeedinaya in Soomaalida ay noqdaan dad hoggaankooda ka dambeeya dad ay soo xil qaaday odayaala jiro oo habeen iyo maalin u soo jeedo hadii dib xafada ka dhaco hadana diyaar u ah maalin kasta inay shaqeeyaan ayagoo shilin lacag qaadan lacagtooda ay ku bixiyaan inay maqlaan ay la shaqeeyaan ayagana waxaan ka codsanayaa gudigaas odayaasha ah inaysan ku ekaanin ganacsatada kaliya xaafadaha taa xabaha intay u galaan ay dadka wacyi geliyaan dadka laftooda diyaar ay u yihiin inay la shaqeeyaan Soomaalida dad badan ma hanin kasto waa warbadiin ma hanin ma dibadno waana dad jilacsan wayna arkeen dhibaatada xaafada ku haysta tan noqoto nadaafad tan noqoto boolis xirxiro tan noqoto wax walba marka waxaan ka codsanayaa gudigan ganacsatada ah gudiga ganacsiga ma hanin xafiis kale oo bulshada ah inay furtaan umadana ay meeshaas wa akhbaarka iyo wagilinta iyo shaqadana ay kala socotiyaan annagana ka xafiisan xafada markii hore waa ka fogeen xafiiska xildhibaanka mar dhow xafada xafiis hadda waxaan ka rumaynaa inaan keelno ka raadinayna xafada isli waan idin soo dhawaanay marka waan idin shaqeyn doonaa idinkan waxaan ka codsanayaa inaan noo timaadaan oo akhbaaradka kala qaadan si aan u kala wada shaqeyn insha Allah ugu horta warantii shacabka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidii qiimaha badnayd ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu soo baxeen siyaasaddii ay uga qayb galeen codku u rideen qofku markuu cod leeyahay oo ka qayb galo siyaasadda wadanka ayaa ayuu soo leeyahay kala awood uu xaqiisa ku doodo oo uu xurro ku helo wadanka ka qayb galo marka shacabka si aan caadi ahayn ugu soo qayb galeen cidii rawaan uu rideen labada xisbi waxaanu aragnay shacabka Soomaaliyeed number 1 ay qaaqa qaateen wayna rideen taageeradoodii kulli nin kasta oo ay taageereen uu arkay taageerada Soomaaliyeed meel kasta waa lagu mahadcelinayaa mucaarad iyo muhaafid ba marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u taas mahadmarka ugu mahadceliyay waxaan u sheegayaa sida aad uga qayb gashay codkiin u rideen aad awoodiin u muujiseen xaqba u leedihiin wax kasta oo wadanka uga baahantihiin inaad codkiini aad rideen baad ku helisaan xilbanaan dooranay country bial baan dooranay ila xafiisyada hoose ayaan awood ku lahaanayna marka waxa iska sugtaan intay dawladdu ay kaaga dhiganayso
إن شاء الله كدب قف كستو أو صوماليا وأنا أكدونا حتى أنا هين إن دبل نسوا أكشنو أو ندورنا أو ندور تبدينو أو ندور بقى قبدينو بكوس وأنا كوانك حتى أونلي نوانك قد قلنا وانا هيني شعب كيفانو كمينة ودن كيفا كتر سنة هاي تقالي بانو بحينا وحانو تسين دونا شعب كصوماليا إسلي كود كان كان عسرا كان عسرا أي بحيان حتى العرا هاي بحيان في دولدو أي سيان إني فإيريدو هلي دونا أيانو عدين دونا إن شاء الله أنا بوكا قدي أهانا نوانا دبقلينا دولدونا نوشاقيننا وانا عركي دونان فإذا عينو ذي الله رحي خقاب قاشا دورشادو فإذا أي الله هنو عركي دونا إن شاء الله هذا نكون هاد علينا يا وقتي نغالي وصورتين برنامج كان مداشا قوياهن كي هون كيبل تي في داود يا لنتزين كوسو قبل قبيني إن برنامج كان مداشا قوياهن كا وتطبات كان أنا وهل لإني دورشدي كده على دلك كينيا يوحيا بها كده بيا إلى فلان كرا دورشدي كدب برنامج كي جاي واحد مرتي وجوها محمد عبد الكريم إسماعيل الله يقان نشينة أهنا ماريها دقمة كامكونجي سيدوك البرنامج كي جاي واحد مرتي وجوها عمر أحمد نوح وآه جد جن عصتها حافظ يسلي هذا نكون هاد علينا يا وقتي نغالي برنامج كده صور داود يا أنتي إنه برنامج كان مدلا مدة كوكول ميدونو أنا قاعد افتتاح محمد علمي أو برنامج جديد صار ساري يا عبد العزيز إبراهيم علي أو كاميرون كنوكلك جدينا يجي وحن نكون دافعين الناس داسيو نبتقليه.